kusoo dhawaada mar kale aragtida official iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlogii 13-aad. Maanta aad buu idin xiisi geli doonaa haddii ila idmo magaalada aad u qurux badan, magaalo xeebeed ah ayaan idin wadaa. Magaaladaasi waa tee? Waa idin qarinayaa maya, idinma qarin doono. Ila daawada haddii ila idmo magaalada idin wado waa magaalada Warshiikh. Waa magaalo aad u fac weyn oo ah magaalo aadna u qurux badan, magaalo diineedna ah. Kusoo dhawaada asxaabay aragtida official, haddii aad ka heshay muuqaalkan subscribe noo saar, sidoo kale bejkeenana falow soo dhaa haddii ila idmo. Aad baad u mahadsantihiin daawasha wacan. Ayaa naftar la soo dalaabay dalkayga.